مر لبعض يا مرصد أحد آد يا آد بعد ما هاد سنتين كسو قيب قلك آد كسو قيب قشين سودوينتا وزيرك أريمها جدها بدلان أحمد علم عثمان أحمد كراش ضمان ضمان بلشوينتا ومدى الصوماليات كسو قيب قشين كولن كان وعد ما هاد سنتين dadka ka waqtigeena meelaha fogfog uga yimi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kuwa meelaha dhow-dhow ka yimi aad bay u mahadsan yihiin rag iyo dumar dhalinyaro iyo haweenba aad iyo aad bay u mahadsan tihiin meelo soo dhaweey madaxa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan mar labaad iyo mar saddexaad maadaama aynu nahay ummad Soomaaliyeed oo Islaam ah oo dhaqankeedu ku salaysan yahay shariicada Islaamka الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى صلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى ثم أما بعد إخواني وأحبتي في الله حفلة شرفت له ذات قيمة أبدا وحاوية كالدوان وكسوى قيب قري لما أنت وحانو السلام يا سلام السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن سيقار أسروين أن وزيرك رماء قدها بطلين وحاوية مرتين وعاوة يوضياشك له وشرفت له والله فريا أنت أسكدب وعن شعلا إن عن رور كلمة ذاك وكوبا aan ku soo waxa weeyaan u gooyay oo sheeda maadaama oo waxa weeye ujeedada uu weyn aan u nimid meesha ay tahay wasiirkiina aan dhageysano iyo odayaasha kale ayagana waxa weeyahan arrimaha noocan oo kale ku fiican ama waxa weeye u dhundulela ee anagu inta badan sidaad ogtihiin waxyaabaha agteeda muqaddaska ka ah waxa weeyahan midnimada waxa weeye ummada Soomaaliyeed ee shirarka noocan oo kale aan inta badan wax ka soo qayb gala sababta aan uga soo qayb galana waxa weeye waan jeclahay waxa weeye midnimada ummada Soomaaliyeed sababta aanu jeclahayna waxa weeye waa unsur ama mabda aan aaminsanahay oo ila aan ka dhinta aan ka tanaasulayna insha Allah ta'ala ruux kasta oo Soomaali aan xamalanayna sidaas oo kale u yahay ee ruuxa wasiirka ah ama madaxda ah oo noo imanaya Soomaaliyeed ma soo dhaweynayna maadaama uu ka socdo juz waxa weeye kamid ummada Soomaaliyeed laakiin markastaba waxa weeye waxaan yaacna waxa weeye wax ka sii gudaweyn yaacna waxa weeye midnimada Soomaaliyeed min raas gambooni ila raas asayri inta u dhaxeysa midnimada Soomaaliya waxa weeye waa muqaddas waa Soomaaliya waxa weeyahan waa mid weeye gobolada iyo yaacna maamulada way wanaagsan yihiin waxyaabo aad u fiicanna way qabteen Soomaaliyeen in haadaan ama Puntland ha haadaan ama Khartoum la in haadaan ama waxa weeyahan midug la in haadaan ilaasi hal mujarasi wad ila aad maaragtay ka gaadho waxa weeyaan Jubaland iyanta wadhay kuwa maaganba kulli haday maamul ay yihiin oo ay wax hagaajinayaan oo fasaadka ay yareynayaan ma soo dhaweynina wasiirka ka socda madaxweynaha ka socda intaba waxa weeyaan aad baan soo dhaweynina waxaan ka sii yacna waxa weeye iyadana aan ka sii jecelay mar walbaba inuu noo yimaado waxa weeyahan Soomaali oo dhan waxa weeyaan ka socda ninkii aad u dambeeyay oo USB waxa weeyaan ka socday aan soo dhaweyn jiray asagana oo meeshan aynu ku soo dhaweynay yacni waxa weeyahan hadal aad u fiican buu yiraahdeenki wanaad iyada ugu bogay wuxuu nin kasta oo inii yimaado mas'uul waxaad weydiisaan midnimada Soomaaliya waxaad ka qabtaa hadduu yiraahdo okay weeye
وصعبتهم هذيك أنا حاطر هذا المشهد كتير من وقتك عنه مركا هذا الكاس هذا لا يادو وينوي وحاول يهن مركا وحضر كيسا هنا حتى دب وحاول يوصل نوران هيان جمع هذه هي أموره واجهه رشري معنا USB هذا واتنا ويسوا آخر توصي SLM واتنا وبعثونا هيسا sidoo kale SDF waata ayduna way taagan tahay sidoo kale maxaan ku dhahay waxa uu UNC waa sideedii uu wixii waa aan la yarba bedelay macnaa SPM SNA RRA wixii kale oo aan garanayn kulli qolow walbaba halkeedii un baad moodaa inay si kale ay iska noqoto waxa soo dhana waxa ma tarahayaan marka isku wada daro waxaad ogaataan waxa weeyahan mahmaadi oranaysay ala inni ukiltu yawma an ukila thawrul abyad Soomaali maanta halkaasii maraysa waxa soo dhan waxa weeyahan marka aad fiiriso maamulo aad u tir badan ba jira laakiin waxa ay qabanayaan marka aad fiiriso aad buu yaryahay waxa ay qabanayaan oo dhan waxa ka yaacna waxa weey awood badan Soomaaliya markay jirtay waxay qaban jirtay inta aad maamulo faraha badan waxa weey jira sawtu maxay tahay ala inni ukiltu yawma an ukila thawrul abyad qisadii saddex dibi waad maqasheen oo midba maalin libax waxa weey u cunahay anaga baahnaa marka ragga masuuliyiinta ah wasiirku caawo nagala joogo iyo kuwa kale oo iman doona masuuliyadiina aad iyo aad baan u qadarinaynaa aad iyo aad baan u jecelahay ummada Soomaaliyeed waxa weeye midnimadeeda inaad waxa weeye ka shaqeeyaan oo aad isu soo dhaweeyaan waad aragteen qolo walba waxa weeye gobolkeedii ayay soo dhaafilaaday waxay qabteen oo badan waxa weeye looma jeedo inkasta oo waxa weeye amaan iyo wax fara badan uu jiro laakiin haddana midnimadii Soomaaliya ilaa hadda way dhutinaysa taasna waxa keeni kara oo yaacna waxa weeyaan waxa aan ku jiray naga saari kara inaad gacmaha waxa weey aad qabsataan tanaasul waxa weey aad soo sameeyaan ummada Soomaaliya midnimadeedina waxa weey aad raadisaan si aan u aragno maalin kaliya taun calankii Soomaaliya oo waxa weeyahan babanaya oo hal mid oo kaliya boqolkan calan oo kalena waxa weey la joojiyo taasan waxa weey aanu dardaarmayna masuulka waxa weey aad iyo aad baan soo dhaweynayna ku soo dhaw Colombo Sohayo ya ragana waxa weey sharafta leh dadkan qiimaha badan rag iyo dumar bal ku soo dhaweynaya جزاكم الله خيرا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انت waxaan ku darayaa waxa yaacna maanta waxa ahayd maalin aad iyo aad la yaab u leh dad badan baa waxa weey geeriyooday waxa kamidana in aad iyo aad agteena qiimo uga lahaa rag wadayaasha oo halkan oo kala fariistana aan jiray xiliyadan oo kale axmed waxa weey usmaan gurxan soma galkacay waxa weey loo yaqaan ninkaasi aniga si gaar ah saaxiib u ahayn rag wadayaashan saaxiibadan ay ku jiray nin siyaasi oo aad iyo aad u aragti fiican uu ahaa ninkaasi si degdeg ayuu waxa weey u geeriyooday Ilaahay subxana wa ta'ala jannada ka warabiyo qabrigiisana waxa weey ha u nooriyo waana ka dareemaysaa caawo maaragtay waxa weey jalsadan iyo fadhigeena sidan waa ka amraan jirtay meeshan oo kale waxa bixin jirtay caawo kale ilaa saddex ruux maanta kaliya waxa weey dhimatay gabar waan aasnay laba ruux kalena way yaalan ma sha Allah Sheikh Muqtar Xumaan yaa kelmadii aynu uga baranay ama aynu ka rabnay halkeedii buu dhigay inta tacsiiduna waa dheeraad insha Allah aniga lafteedu de tacsiida waa way iga maqnay laakiin insha Allah uu tacsiinayna Ahmed Usmaan gurxan gaalkacayo xalayta ragii wada qacashayna baanu ahayn Ilaahay subxaanahu wa ta'ala jannatul firdaws ka waraabiyo waxa isna hadda halka ka kacay oo yara xanuunsaday Sultan Cabdullaahi Nuur farxade oo kulli aan malaynayo inay saxadiisu ay aad u fiican tahay hadda oo inaga la qayb qaadan lahaa shirkan waxaan insha Allah ku bedelayna booskiisi oo shirkan inoo furi doona Ibrahim Haji Maxamuud Ibrahim Brown oo hawsha halkii Cabdullaahi Sultaanku gali lahaa galaya insha Allah Ibrahim soo dhawow shirkan oo furi Bismillaah alxamdulillaah salaatu wa salaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wa sallam ugu horeyntii waxaan salaan iyo mahadnaq u jeedinayaa dhamaan jaaliyada Soomaaliyeed qaybta caawa ka soo qayb gashay xafladeenan aynu ku soo dhaweynayno wasiirka maamulka Puntland oo ina soo booqday intaa kadib Ilaah baa mahad leh mahad Ilaah baa iska leh wasiirka inoo yimi oo isaguna warbixin iyo booqasho iyo baraarujin iyo wadciga waddankeenii ku jiro ka waran iyo tala qaadis mid walba inoogu yimina isaguna wuxuu mudan yahay salaan iyo soo dhaweyn iyo mahadnaq marka waxa weeyaan hadalka badidiisii waxa Sheikh Muqtar baa dhameeyay hadduu xaq diineed tahay ya haday xikmad kale tahay ba Sheikh Muqtar baa dhameeyay
إنغونا حدين نهاي شالية الصومالية كولومبوس إنت أنا كسو قيب كشي حفلة تن وحنوم ملاينا يا دير نيت سمي يو قلبي ونعقوم بين أنمي إنا إنو وطن كنينا وربحين يو كهلو مدحضة إيو إسكوح النادان دق قربة جوكت إيو وطن ك مدحضة ما موليسا إنا إسكوح النادان لإسكوار حيو aan la kala oodnaan waxna ninka wadankii ka yimaada wuxuu keenaya xogta wadankii wuxuuna la noqonaya xogta qurba joogta iyo talo wixii ay ku biiriyaan marka in la isku xudnaado oo xagga wadankiina la socdo hadii kale dad kala go'doona oo kala aan iska warhayn bay noqonayaan oo is hanta oo wax iska sheega marka nin alaale ninkii inoo yimaado oo wadankii ka yimaado mas'uuliyiiba wuxuu inoo keenaa xog buu inoo keenaa dardaaran aynu inagu la sii dardaarannona waa inaga qaadaa wada shaqaynta ayaa dadka ka dhaxaysa sababta uu Axmed Cilmi Cismaan inoogu yimina sidaa weeye inaguna taasna waa soo dhaweynaynaa wixii dardaaran ah oo aynu wadankii aynu farayno oo ama saluugsannahay ama aynu ku bogaadinaynana waa u sheegaynaa marka talo iyo maxaan ku idhaahdaa xog baa la isdhaafsanayaa wada shaqayn baa inaga dhaxaysa marka arrimuhu arrimo sidaas weeye marka waxaan leeyahay Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash soo dhawoobay inuu leenahay wadanka marxaladaha ummada wadanka marayo iyo sida wax uga socdaan ay inuu inooga warramo oo inagu baraarujiyo ayaynu filaynaa inaguna dee ugu dambayntii kolleyba rag odayaalah oo badanbaa isagana la hadli doona oo si gaara ula hadli doona oo u sheegi doona odhan doona wixii dhaliili ay qabaan sii fari doona inay inaga gaarsiiyaan madaxda wadankii joogta si kasta ha u kala sarreeyeene Yaasiin Cali Dalab insha allah oo oday ka mid ah odayaasha magaalada Columbus oo aan filayo inuu gadaasheeda hadda fadhiyo oo isaguna waqti aan badnayn iyo warbixin kooban ina siiya Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi walxamdulilaah walaalayaal soomaali weynta meesha fadhida iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Karaash ee Puntland caawa waxaan isugu nimid inaan soo dhaweyno wasiirka wasiirku asagaa nooga warrami doono inkastoo adduunkii uu yahay tuulo oo wax walba oo dhaca laga warqabo haddana waxyaalihii saa'ida iyo dowladda iyo ujeedadeeda wasiirka ayaa Soomaali weynta meesha joogta uga warrami doona ama ha ahaadaan reer Puntland ama ha ahaadaan Soomaali inteedii kale walaalayaal waxaa jirta in wasiirku noo yimid xiriirkuna uu mar walba soconahayo oo imaanahayo Puntland waxaa la aasaasay 1998 ujeedkii loo aasaasay iyo kasaa'idna waa ay maraysaa hadda waxay maraysaa marxalad ah in loo tilaabsaday mashaariicda diyaas baradii ayagu tan iyo waagii la aasaasay sheekadoodii iyo dhaqankoodii iyo dhaqaalayntoodii iyo tabantaabintoodii waa isla meeshii Puntland hadday kor u kacdo mashaariic ay ku tilaabsanayso waxaanu kula dardaarmi lahaa inaad idinkuna u tilaabsataan in mashaariicdaas aad ka qayb qaadataan oo ninkii mashaariic u khaasa samaysanaya iyo collection la sameeyo oo wadankii tabarucaad la sameeyo
أقوم باشرتا جدد باشرة ايربور راشرة فردوين باشرة بغلقي دولار أولا أروسو أو لودرا وحوين بيقابان إيسا وحوين أدي مشاريع دي لسميينا وحين نقون إيسا إن عروريه يريريه إيو ايربور راي كسو دغان يا جدد اي مران يا قرو اي قرو اي كود دغان حدي اي هلان إن نموال با أدرا عرورتيسي نموين وحال يروح عنانا واجانا وحو يرادانا ودردارا وحان دكولا دردار ملاها إن هاد سيدا هاد أتين أدو حكا بدشان أو أديار قرودان سيدي إلا دقالي أو واحد قول أه لو أدري لها وزيركا دردارن كان أودي بها يانو وحاوية تناسل صوماليا من دمد هذا إن لو تناسله وهذا مرحلة وحي مريسا صوماليا 2016 كا إن لكالتغو إيه إن وحلو وضقب صدو تدخونا حد وحوال البالي وصومالي وحانو أهين أول حول الرغطان أهين داد أو ياشد قصو أبابيين دولة نيمو يا مامل كيد يا مانجمن تيجي مانن أهين داد وحان نسكا أهين حول الرغطة نيمو البو حولي هاي وحيغان رواه إن لغو كلا تغاسور توضا بنتولان وزير كهدا ونغلت شوغا أن وحان كلا دردار ملاها إن لتناسلو وسيدي صومالي أين كوكالا تيجي لهاين لو تناسلو دما هن ان صومالي دو واحد سكتش عليه حصارت دقيقه عتكو ده انا قاطان وحين نخطه دما هن وحوي سيدي عقل اه او وحلوغو سمي سنكره هي مامول دحي والله باهن ياهي ولا ليال وزير كان سود وين انه احمد كراش ووزير رضا او ميسان كعلوس بنتولان ووزير كي أرمها قدها ووزير هولي سأنو مقالو إنو مقالوين كا ووين يو قوة يرير با او تغي ومامول كي وحوس كسور نسايو وحبكي دولة نمو هيكل كي دولة نمو وحاقوفي عن إن هوس لغا صور ديسو وحسالة نما أهان وحاوي هذا دقال كي لوادو أدونك دولة ديه سيدي وحو ديسايين ودباتا لغا لكولما هادان وزيركو وحانو مالين دباتا بغن إنو كلاكولما يقويس والبو حولي يعي أني هو أيو يريس دول كان الله وأي جيد دي دول كان أيو جيد وأنا سيدي سودان تانو قصين بايو kalsooni iyo wakaalo noqonaya ma way imaanahay qaar baan imaanayn in shirarka waxay leeyihiin xaqqa waxa uu soo xumeeyay gudiyadaydi walaalayaal waxa weey hadaan la isu tanaasulin wax ma dhismeeyso awalan buntulan inay saaysato inay isu tanaasusho oo qof laga maarmaa ma jiree qof walba walaal uu la daba taagnaado aakhir kana بنتلان هنا دستو سوماليا سيدي لسوو تغلا ووقت هو قابن يهي واسيشة خيصن لهين لكن دوا معمول باچرة معمول كأنا نقدم بينوه وبالله توفيق السلام عليكم هذا نوحل منا يا هدي قيبتو قراها وحلوفة يا رجي الدمر وحيلات شوكتا قبل كالصعوتا وزارة الرمها وزارة عافماتكا فدرالكا إن كان هول قشا إن ميلا بدن أو كمية الصومالية خاصة منطقة هذا لقاها الليو إن كوسر وحن لها هاي كوسر دوو إن كوسر حفص موسى إن وقتي أيام كفاية بسم الله الرحمن الرحيم هلك وحنك سلام يا دمان ومدى الصومالية سورت مادي هلك نروح ذا بدن أي سوء قاسمين لأن يرى ذا برهان أحمد إيو عبد الغني وحن سلام قارة أدريا وسير كينا
wasiirka arrimaha gudaha dawladda hoose iyo horumarinta reer miyiga Axmed Cilmi Cusmaan. Waxaan kala salaan u dirayaa madaxweynaha dhamaan shacabka reer Puntland oo hoggaaminaya Professor Abdulla Gass. Aniga waxa waye Kawsar baa leedahay, waxa ka shaqeeyaa, waxa ka mid ahay hay'adda qaranka caafimaadka Soomaaliya, waxa ahay aasaaseheeda, directorkeeda, waxaan ka hawlgalaa Muqdisho iyo dhamaan regionada Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan la dagaalno cudurrada sida Ebola kale. Marka waxaan u maleynayaa walaalayaab intii qof Soomaaliye ka imaaday baasaboor Soomaali oo tacaa halkan imaaday, laakiin taas waxay tusaale u tahay horumarka ay gaartay Soomaaliya meel kasta, goboladeeda khaasatan federaalka iyo ishee gobolada kale sida Puntland oo kale. Waxaan kale halkan rabaa inaan caawo ishee ka soo jeediyo kalmad yar, inkastoo dumarkii maqan yahay, waxaan islaa dumar badan baa arkaysaa rag yaa badan, marka xogaa waxay waa iska laabanayaa. Markaan joogno federaalka, waxyaalaha badan aan isweydiino waxaa ka mid ah jecelnahay Puntland because waxaa ku ammaanaa security-ga qofka anaga hadda oo kale markaa joogno Muqdisho kale waxaa laga yaabaa inay iska jiraan askari iyo wax un iska ka cirsanaya kudaba jooga, laakiin markaa Puntland tagta most likely free iska tahay, you feel inaa waddankaaga dareen joogtid safe baa dareemaysaa. Waxyaalaha kale aan Puntland ku ammaanaya waxaa waaye haddaa u dhalatay, haddaa u dhalan, haddii aan lagu garanaynin markaa xuduud ka soo galay isla garow kale waa lagu baaraya, gaariga laga soo dejinayaa, waa lagu firfirinayaa. Markaa timaada meelaha restaurantiga caamka ah kale waxaa arkaysaa wasiirkii is arkaysaan, inkastoo wasiirka isbuuc bil ka hor tagay ana is arag, laakiin wasiir badan ay is aragnay. Waa is arkaysaan meesha restaurantiga, waxay kala arkaysaa xildhibaanadii iyo in case aw baat madaxweynaha wax jiraan awoodid muhiim oo kale u tahay kartaa, you know that all waxay tusaale u tahay amniga jira, horumarka jira, kalsoonida jirta. Sidoo kale dhammaan adinka waxaa idin naqaanaa diaspora, idin naqaanaa Soomaali markaa dhex joogno, waxaan dhahnaa oh my god this man diaspora miya, markasta waxaa jira xoogaa conflict iska jira, challenges idinku hayno markaa wadda ka dhexsa joogno, most likely waxay dareemayaan dhalinyarada qofku markuu imaado qurbaha kale shahaado wato, English passport wato, oh my god this man wuxuu qaadanayaa shaqadeed ilaahay. Marka taasna waxa waya dhihi karaa xoogaa dadku markaysan hay'adaha internationalka oo noo keenay kalsooni diradaas, waxay rabaan inay nooga dhex faa'iideystaan dadkii waddanka joogay, ay hoos u dhigaan waxbarashadoodii, aqoontoodii, kalsoonidii, wax kasta ay lahaayeen. Marka waxaan leenahay foreign ministers oo ka jira federaalka waxa waayaan diaspora waayaan, marka maskasta hadii challenge jiri, hadduu jirin, markasta waddanka adinka ayaa gacanta ku haya, hawsha sii wada, dadaalka sii wada, soo dhowaada, aadan u mahadsantihiin. Haddana waxaan u yeerayaa gudoomiyihii hore ee jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee Uganda oo hadda muddo halkan la joogay Dr. Saleeban Axmed Maawel oo isaga laftiisa warbixin laga siin doona xagga iyo Afrika iyo balwaxa East Africa ka jira iyo sida looga arko warbixinada iyo Afrika waxay naga yaala. Waa ku soo dhawaan kartaa Dr. Saleeban Axmed Maawel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, isagaa mudan horta marka ugu horeysa in loo mahadceliyo, maxaa yeelay waxa ay bini'aadamku marka ay aasaasayaan ama shir ama nidaam, waxa ugu horeysa inuu Ilaahay aqbalo, nabadgelyo ku aqbalo iyo dhammaystir. Marka si nabada shirar badan oo noocana baa qaraxyo iyo balaayo ka dhacday lagu kala cararaa. Marka maadaamaynaan hadda wax baqdina qabin oo aynu fadhino, mar dhaweydo mikrofonka halkan bugu yidhi, dad badan baa booday oo yidhi meesha waa la isugu soo galay. Marka
وحن مرك إلهي سبحانه وتعالى وجمعه علينا إن فليعبدوا ربكم الذي أطعمه من جوع وأمنه من خوف مرك خوفك عذابات كواوين بكشرة سداس مرك إلهي وجمعه علينا إن مرك الله بعض وحن مهد علينا يا مؤسسين تي يرجي صور جانس قريه يا ما قبله حفلة دن قيمها بدن مركز صدحات وضياشة علماء الدين تا متعلمين تا مروين كا أما هو يوين كا صوماليات إيه كسوق غيب قلي يجون ويمهتسيهين أنت مركز كجود به وحن كلا غيب قاضنا يا ضدك يجوه ريج شدوين تا وسير كأرماء جودها يهرب مرين تا دولان مدن أحمد علمي عثمان وكم مقعدير بانكيدنا كتب قلنيا إيقان الرالي هذا واحد شعلينا نقول بلا أبوان شعلا لكن مهد علين تيلاهي بان حصوصتي وحان وقت عسيين يا دمان شاليد أما أمد الصوماليات كورنيل أحمد عثمان قرحان وحاليا نميلو ذا شغني مانتنا عاونا يهلو قبورا وحان ليا هاي مرحوم كاسي لاي هودن بدافو innaga nasmiriye iman allah inaga siiyo iyo dhamaan eheladii iyo qaraabadii uu ka tagay inaan ku bilaabay ahayd inta markaan ka gudbo saddex kalmadood baan hadalkayga ku soo koobaya marka ugu horeysa waxaan jeclahay anigu waqtigay intii bandayd 12 sano waxaan ku soo qaatay East Africa ama gobolka Afrika marka wadaadkii hadalka inoo furay Sheikh Muqtar Ilaahay khayr siiyo ayaa arintaas runtii taabtay maamulada Soomaaliya ka jira ee ay nuqaar halkan caawo wasiiradood inala joogan iyo umada Soomaaliyeed oo dhan aan rabaa arintaa inaan u sheego dulkaas Afrika dadka joogay ee la degan yahay Afrikaanka waxay u yaqaaniin Soomaalida waatiya Muqdisho Soomaaliga wixii yaqaan ba yaqaan waatiya Hargeysa waatiya Boosaaso waatiya Bichibichi ma jiraan waatiya Muqdisho la yiraahdo ee Muqdishana de kulli waad ogtihiin waa meesha hadda hawluhu ka socdaan waxaan ku kabayaa kelmadaas Allah uu naxariistay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Cabdisaaq Haaji Xuseen khudbadii ugu dambeysay aan maleenayay aan dhageysto oo ka sii daayay maqan gobolkii gobol Mareykanka oo Soomaali kula hadlayay oo yiri Soomaaliyeey waxba ma noqonaysaan ilaa aad Soomaali heshaan qolo wax noqonaysaa ma jirto ilaa Soomaali la helo marka waxaan aragnay Afrika ku aragnay waxaan Afrika ku aragnay dad badan oo Soomaaliyeed oo haday doonaan Soomaalida iyagu diidan hadana baasaboradii Soomaaliga wata oo markay soo galaan Afrika la yiraahdo weenaani muutugaani weewe markaasi yadoo waxaan ay reer binu fulan ii baasabor ya Soomaali waa chaneen maneen oo isagii wax isqabsanaya immigrationki maaha inaan dad duraya maaha waa wax jira wey marka waxaan leeyahay dhalinyarada iyo mutaalimiinta odayaasha siyaasiinta madaxda uu inaga la joogo wasiirku arintaas hal la baadi doono oo aan laga hormarinin qabyaalada iyo danaha khaaska si aynu u badbaadino inagu kulli rafaadnaayo bal dadka inaga dambeeyay generation soo socday aanu dhalay inta waxaan farayaa dadka Soomaaliyeed in gaarana waxaan farayaa wasiirka wasiir waxay Soomaalidu ku mahmahda nin waxaas ay lagu jiray miya loo jiray lama yiraahdo nasiib darren waa leeyahay laakiin orodiyay lama yiraahdo kulli waxa tahay wasiir Soomaaliyeed wasiir maamul ba tahay intii aad qabatay waad ku mahadsantahay inta kuu dhiman waa ku ducaynaa Allah kula qabto aduuna orodka badi adigana intaasan kulaya dadka reer Columbus ama reer Ohio waxaan leeyahay anuu muddo sanad gaadhay la joogay dulkii Afrika aan ka imid markaan ka soo socday waxaan islaa Mareykan markaa tagto dad Soomaaliyeed oo deegaanka horeeya oo Soomaalinimada ku dhigan oo Mareykanka iyo dulka cadaanka ku daalay baa u tagi doonta deegaanka wanaaga dambeeyay markaan arkay oo la fadhiyo bahashi xagga lagu kala tagay inaga daaya inigana intaas hadana way la joogaan oo idin ka mid baanahay oo inaga daaya kala gurka I'm sorry.
دكتور برهان محمد أحمد أو إنترودكشن كبحية وسيركا هي وزارة ديسا كنا سودوية استيجكا وسيركا سو هاوشا أين أزوج بجبيسنو وسيركا نقول جيسنو وربحين تيسا وآد يا ألف فحصن وقت رأي نوسينو وكيف هيدا يستوين تام وقت وين قالوا من السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هنتي وما هسنتين إن أتلك أنا عاوز في مدن وذي ما علينا هنتنا كم ديران عيو وحبذا هلا لويري لكن وحير بان ربعين إنه شعر قرايو سأولو سعطان بودلان تشنج بودن باك دعاي مدوين فربادن مركانا قدان شعب كي أنا وحالو حينا وغانا مهيمة إنان تشنج كسود عينا لشاقينا مهيمة كوي هوري كو دنب يكو دنبو إمانا مركا والعلا حي نغم بقنو حربانا لشعر قرايو إن أرنتان تشنج كسود عينا وحيو باحن تهي سبر إي دلغاد إي تايم مركا بودلان وحيالا بودن باك دعاي تشنجي بودن باك دعاي تشنجيو دن باك دعاين ويفي عن تهي رنتي إن سبدل أودعو وأن سود وينينا أدمسريش كعسو يمد وهو الرئيو دكتور عبدولي على قاس إيوه إن نيو بارلمان كعسو والدورتي أحمد علي حاشي إيوه also فايس برنس عبد الحكين عبد الله حاجي رنتي وكو أمانيهين وحبضا ورنتي أي طبتين أنا وحن مهن علنا يا وزير كا also أحمد علي عثمان كراش وحن ربا هالمرنا على ساعتان وحاقباتان سنس أي يمد بدلاً dib soo badan kamad dhacayn dil badan ka dhici jiray saawl socotaan marka waxaan rabaa hal mar inaan saacab siinaan soo dhaweyn runtii taas uu ku amaanay runtii waxaan leeyahay waxay kamid tahay waxyaalaha bedelka marka uu dhacayo waxyaalaha faa'iido leh kamid tahay dil badan ka dhici jiray kamad dhicin runtii uu ku amaanayahay horumarka ee wasaaradda iska shaqeysay saawl socotaan oo kale budan waxa ka socda wax jira change oo runtii ah in bottom up approach wax leeyahay oo ay kamid tahay in dadka hoos laga soo bilaabo runtii waa arkaysan dad badan oo didaaya diidan laakiin waxaan arkaa opportunity oo arkaa maxay tahay dadkii baa wax doornaya runtii waa inaan soo dhaweyna dadka ay wax doornayaan waa muhiim way because saawlo socota wadanka ku noolay dadka wax doorta looma soo yeeriyo waa arkaysan election ka dhacay waxa ka socday sir council magaaladeena election badan ka socday waa la shaqeynay waa la socda dadka wax dooranay qof qof lagu qasbay ma jirin marka waxa muhiim ah dadka calaysana waxaan leenahay dulqaad sameeyo oo waxaan leenahay runtii janjiga waa loo baahan yahay u baahan anagoo u baahan dadku inay wax doortaan inay wax diidan dawladdu waxaan leenahay dadku inay dhageysto runtii ay macnaha ay arbaabada u furso runtina mid baan ku xumaaday maalin dhaweeyd oo la socotaan media marka in media la diido waa yaab waxna media si loo diidi karaa marka wasiirkan waa u direynaa waxaan leenahay maasna waa u direy in media la furo waa muhiim waay laakiin media inuu soo noqon media oo uu sheego ma taqaana wax kaliya xun oo kaliya saa la socotaan anigu BBC markaan dhageysto ama VO markaan dhageystaan waxaad arkaysaa negative impact wuligeed ma ka maqashay budlaan ayuu ka sheegay election ka dhacay wax fiican ka dhacay ma jirto taxpayers aanahay waana ay naftooda la xisaabtanaa waxaan idin sheegayaa anaga wax badan baan ka qornay dokumentiyo badan ka qornay oo aan dadka cashuurta dhiiban ka midnahay inaad la ogaataan inay wax shaxa ay sheegaan muhiim waay laakiin waxaan u baahanahay inaan ogaano nidaamkan aan la shaqeyna muhiim qof walba meeshaan fadhiya mas'uul baa ka saaran meesha uu ka yimid meesha uu tagay anaga waxaan ka ahay dadka xabar ku dhashay runtii ku soo koray budlaan uu lama tagay laakiin waxaan idin sheegayaa inaad ogaataan nidaamkay system inaan taageerno oo aan ka shaqeyno runtii nidaamka system hadaan lahayn wax ku soconaa ma jirto marka saa ula socotaan security waa muhiim wasaaradda runtii waxaan ku amaanayaa waxyaalaha ay ku soo siyaasay waxa kamida in dadku ay yiraahdeen facilitation aad sameeyayna adigu doorto cid aad rabtaan runtii waa ku amaanayaa wasiirka axmed cilmi ee crash oo ku maantaa dad badan oo dadka kamida diaspora markaan aan ka hadalno waxa iska dhacda in fadhi ku dararku iska yimaadaa sometimes laakiin waxaan aniga aaminsanahay systemka in la taageero muhiim ah administration ku tagaya laakiin systemka in la shaqeeyo oo taageerna muhiim waay marka waxaan leeyahay wasiir ku soo dhawow waa ku amaanan tahay security ka sameeyse meesha administration kaaga iyo dhamaan waxaan si qaar aan mahad ugu celinayaa dhamaan jaaliyada meel kasta ay joogan dadka sharafta halka ay yimid oo Soomaalida halkaan degan oo ku maasanteen sida u taageerteen wasiirka waana maasantahay runtii waxaan ku soo dhaweynayaa halkaan wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cali Cusmaan Crash ku soo laah bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka dib waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii iyo reer
أهذا خاصة يو محيطي الصومالي وين أردن أضي الصوماليات أو محيطي أحمد إسمان جرحان يو جاري كلا أردعضي أولي شاقي إن الله وين راجعون تحسيبان إذن ويدك تحسيبانية إلا هاي سمرية من هاي نغسي يو كل جنبه قد كان إلا هاي هاو نورو شندي فردسان هاك ورابي وحنا شعرنا نتفتح هذا مرتين إكستو شيخه وشجعه لدعي أنت هذا إنك قد بقي سلام تا وحنا مهد علم وحنا مهد علم إياه إلى هاي واليها ومهد علم تا وأنا لو مهد علي وحول بني ساكوي ومهد إلى هاي مركع كتجو خيار هذا خاصة إيوه عدي سؤال أبو شيء كلن كان قروح له بدن له إيوه هول كان وناكسن إيوه سيدا فرحد له إن ليوسر دوي هذه عاد بدو مهسنتين وهذا رنتي وحا وذات كيس ما هاس سلام با ير أناني لكن أنا ما له أنا ما له هذا وواحد واحد اللي يقول الصومالي وين بدك فرد عن هالكن مركا ما قالوا إنك كله بدي ما أركو واحد ما قالوا غير قالوا عن كاس وصورة وين اسم الحوين الحسن كوا قالوا صورة وين سيلانيو كوا صورة وين يوم الصومالي هين أو غارغار لكن هالكن الصومالي بدك فرد عن وا أذ باتانا وما سنتين هرنا خلك على كسي ولا وقت وينو قام بيها بالجي ورب بدلنا إدين مسينا يو وحوي وح تكنولوجيا ترى هذا معايا توي وحدة سكنت كي بالهلا يو مركب ماشان كأمي ورك هذا طبعا وحب إدين قال هاي سنة وح بدلنا إدين كم سعرنا لكن ما دام عن يمو إن إدين نمهد عليه معايا توي كرسون إدين سيو intee aan oran lahaa dhowr qof baa yiri oo ay ugu horeeyay burhaan baa idin sheegay kausar kausarna waa idin ka warantay runtii nabadgelyada iyo nabadgelyada iyadaa sheegtay iyo warbixin idin ka siisay yaasiin qudhiisu horumarka ka socda waa idin sheegay marka sidaas aad war u haysaan intii aan sheegay haa horaal idin ku sheegay waxaan leedahay la kula kaftamay kowser waa ku soo dhaweeyna waayo maadaama ay federaalka federaalka ka timi waa kugu soo dhaweeyna hadaynaan sharagnay hadii aan yiri wasarki doona socodkayga badnaa wasiirka caafimaadkana si aad ama wax ku taro ama aad wax u tarto talooyin iyo waa hadii aan la yiri waa warkaaga waa gaarsiinaya waxa aan ku bilaabaya aad baad u mahadsantiin midnimada aad maxay ahaytay halka kan aad kaga dhawaadseen midnimada Puntland guud ahaan gaar ahaan anigu midnimada waa in kala hadlayo waa jeclahay waxaan idin sheegayaa waad mahadsantiin aad noo sheegtaan oo nafartaan laakiin nimba wuxuu yidhi nimba odayaashii hore garanayay baan umaynaya kulli oo ka mid yahay nin bare saab ka ahaan jiray Kismaayo oo la oran jiray afkaab miyo ahaa oo ciida gala ah baa berigii kacanka markaasuu hadal hayn wuxuu lahaan jiray marka uu mayra socotaan markuu eray yiraahdo waa kula soconaa mayra socotaan marka mid waxaasa mid iska qayilsan oo isna maraa qudhis saaka oo bayru may waa ka horeynaan war qabta buu baasir kan kacanka ka horeeya waxaan taa waxaan u jeedaa runtii Puntland midnimada way keentay Soomaalida waxaan qabaa hooyay u tahay
Soomaalida mar hore iyo mar dambeba markii hore ee xornimadii la qaatay waad la socotaan oo prime ministerkii horeeyay inuu Cabdirashiid Allah u naxariistay madaxweynaha wuxuu ahaa Aadan Cadde markaa reer Puntland buu Cabdirashiid hadda Aadan Cadde kama fogeyn qudhiis waxa ka horeysay leegadii iyo raggii garanaysaa maxay tahay naftooda horay oo ay ka mid ahaayeen waxa lagu yiraahdaa daahir dhega weyn iyo way badnaayeen laakiin ragba muuri ninkii loo jiray muure waxa lagu yiraahdaa ninkii loo jiray maxamed xaj xuseen oo la xaj maxamed xuseen oo la doonayo in la sameeyo ayuu isaga yaa Cabdullaahi buu isu dhigay waa yiri aniga igu dhufta bahashii irbadi la xaynay yaa waa kuwa marka raggaasay horta ahaa Puntland bay ahaan midnimada halkaas aan ku joognaa guud ahaan reer Puntland hadda gaar ahaan anigu reer Solbar waxaa hadda maxay tahay dhibaatada ku dhacda Sool oo lagu haysto dalka iyo dadkaas waa war dadkan isku hayn weeye waxaanan joogaa meeshii abaalaha kala gooyn lahaa ma isku raaci lahayd duntii yarayd waa meesha aan joogo marka saas idinkoo mahadsan inaad maxay tahay nagu baraarugsaan taa ballanteeda waa idin sheegayaan inta haddaan ka gudbo sidii uu Yaasiin noo sheegay hadda waa Puntland waa ka gudubtay emergency-ga iyo waxyaabahii noocaas ahaa development bay u gudubtay horumar ayay u gudubtay horumar wanaagsan baana ka socda markaan biin ka warramo Puntland horumar wanaagsan baa runtii ka socda dabcan aad qayb ku leedihiin waxa ka socda airport baa ka socda oo airport waaweyn ma lahaan jirin Puntland markii hore hadda waxaan rajaynaynaa in saddex magaalo waaweyn ama saddex airport waaweyn ay saddexda sano ee soo socda ay furmaan oo tii ugu horeysa ay bisha January Boosaaso International Airport ay bisha January ay furanto waxaana rajaynayaa inaad dad badan oo idinka ah ama soo mari jiray Djibouti ama Hargeysa ama Addis Ababa ama Kenya inaad dawaari uga soo deg doontaan from Ohio Columbus ilaa Boosaaso waxa ku xigi doonta hadii aan la yiri oo iyana ku xigta Garoowe iyana sanadka dambe ayay bilaabanaysaa airport-keedii waxa ku xigaysa meesha Galkacayo iyana sanadka saddexaad baa qorshaha ku talagalka u yahay waa waxyaabaha horumarka hadda maxay tahay waxa jidad kuwa yar yarina waa jirayaan kuwa yar yar oo maxay ahaytay kuwaas lagu kaabayo oo magaalooyinka yaryar ee kale iyana laga sameynayo oo meelo badana way jirayaan degadii weyneyd oo waxaa xalay ka warramayay nin oday oo xalayto runtii Allah u naxariiste Maxamed Siyaad baryihii u dambeysay talaabooyinka uu qaaday ka mid ahayd degadaas iyo dariiqa Boosaaso baa iyana la ballaarinaya oo runtii wax badnay inaga maqnaayeen oo maxay tahay maraakiibta waaweyn iyo waxaas berbera iyo meelahaas ay ku soo xirin jireen taasna waa gacanta lagu hayaa waxa kale oo jira jidad jidkii weynaa ee shiinuhu inoo sameeyay oo baabay qaarkiis oo meesha la yiraahdo Garoowe Galkacayo iyana gacanta lagu hayaa wax weyn buu ka tari doonaa isu socodka iyo baac mushtariga iyo ilaa Soomaaliyaba iyo hadday doonto ilaa Afrikadaaba kale waxaa la wadaa oo dhammaaday oo aan idin sheegaya wax la yiraahdo isku tashatay meesha Puntland shacabkeeda baa hadda inta badan leh wax laba bilood ka yar baa buundo weyn oo go'day oo isku xiraysay Boosaaso iyo Garoowe oo go'day wax laba bilood ka yar baa 1 million iyo biyu
لغوروريي او انن ما هيتو ميرا كلا اي انن اي هيده اي انن هيتو برين وباهن وحا رنتي ندي شيغيا جد وين او اد او اه ما هيتو قيمه او يالانيا هدي لا سميهو او كلهن اي باقن ددك ما ودا يقاني بوساسو دخليد الى عارغاو بوساسو اي جدك او دخايس اي iyo meel la yiraahdo ceel daahir buu ka tagay ceergaab u galay laga beddelay daahir laga beddeli laga daa doofarkaas taasina hadii alla yiri tababarsheed baa lagu jiraa waa la bilaabaya kuwa kale ayuu barbar soconaya galdogob إلى كرعد يانا واجرة دريق ديرو هالكاس ولما أدى كدو ينو لما أدى وكدو يهي وحيابها كابياش على غارها يانا مركاس إلى يوغا سنة دي كتابان يا إيو يو وحبادان وكلا ومغاروين كواوين بادي كاس سعودة وأه سيدة الله سعودان waxay ka sii burburka aha iyo magaalooyinkii waxay noqdeen town blank iyo waxay ba qarnay dhulkii dawladda iyo waxaas waa la iska digay marka la socotaan madaxweynaha Cabdiweli Gaalkacyo ayaa isaga iyo rag maxay tahay la socda ay tageen waxa ma hadda reer Gaalkacyo runtii way volunteerly iyagoo volunteer ayay ayay ogolaadeen in dhulkii la jabiyo dhulkii dawladda ay ka kacaan shaqeynaya magaalooyinka jidad baa laga sameeyaa laamiyaal badidooda oo hay'ado iyo maxay tahay noocaas oo wasaaradda arrimaha guduhu ay ka shaqeyso ay leedahay baa laga sameeyaa jidad laamiyaal baa badi waa deewa waad aragtay marmariga waa tagteen meelahaas almost magaalo walba weynishay waxay leedahay laamiyadii dariiqyada u leexday dariiqyada yar yarka in ayowgaas waa xagga horumarka xagga sidii odayaasha hore iga horeeyay idin sheegayeen waxa ismaamul baa maxay tahay maamul daadejin wax la yiraahdo mashruuc maamul daadej bro program maamul daadejin oo ah in aan maxay tahay kor lagu haysan maamulka ah hoosta laga soo bilaabo hoosta oo ila tuulo ila maxay tahay la geeyo oo ila gobol ila degmo ay dadku istoortaan waa tii laga sheekeynayo waa kowsaladaasa loo dhisa iyaga dooranaya waa arrima maxay tahay aad inoogu maxay tahay aad iyo aad loogu baahan yahay dadku inay bartaan sida inay dawlad iyagu yihiin oo dawladdu soo yihiin oo aanay dusha waxba uga baahnayn oo place-kii leeyihiin mayorkoodii leeyihiin ku-xigeenkii leeyihiin haddii ay ku roon yahay baarlamaankoodii yaraa iyagu leeyihiin marka budget-koodii iyagu ay sameysanayaan waxaanu markaa sameynay waxa dhacday inaanu almost budlaad oo dhan waa wada gaarsiinay runtii wax yar baa noo dhiman wax yar baa noo dhiman haddii aan la yiri intaasna waanu gaarsiin doonaa 85% waa noo dhammaystiran tahay intaana waa gaarsiin doonaa xagga maamulka saas weeye nabadgelyada waa tii laydin sheegay oo gabadha federaalka socota ay sheegtay iyadoo ku mahadsan waad iman doontaan habiqina kaalada waxaan marka xagga federaalka xaggiisa haddaan ka yar waramo federaalku Puntland midnimadaasay jeceshahay kuna soo dhaqmi jirtay iyadaana dhashay sida aan sheegay kuwa hore odayaasha hore iyo kuwa dhexo Cabdullaahi Yuusuf oo kale Allah u naxariistay markii ay burburtay Puntland baanu qabnaa inay maxay tahay ay ka abuurantay federaalku dowladda federaalka hadda jirta oo naf iyo maalba
halkaas la galiyay marka midnimada iyo federaalku inuu hagaago Puntland diyaar bay u tahay waxyaabo waa jiraan kulay inagoo Soomaaliya waxii waxa weeye dabcan anagu ogol lahay burhan miyo ahaa baa ahaa waxa free of speech iyo waa inay jirtaan yes wiilkaleera cabdiweli iyo cabdixakiim iyo aniga iyo ragga intiisa badnoo meelahana ay ka tageen marka iska reer galbeedkaasoo waxaanu free of speech iyo in maxay tahay dimuqraadiyadda iyo waa iska ogolahay marka cidl xiraya ma ay jirto laakiin haba xumaado anigoo kale qolayaha maxaa la yidhaahaa mediu waxay iga sheegeen laakiin wax jira waa inay noqdaan waxaa laga yaabaa anigu ma maqal waxaa la xirxiraya haddayba jirto in waxaan jirin ay sheegaan marka oo dee weliba xun marka war waxaa joojiya waa la odhan karaa laakiin anagu diyaar baan u nahay constructive criticism diyaar baan u nahado imanka halkan meelahan dee ka tegay baan u nahado waxa kan yaqaana waxaa mar hadday Soomaali adar ku fadhidaan waxaan federaalka anagu saasaanu diyaar ugu nahay waana sii farayay waana qaadanay fariinta waa geeyayna hadii aan yidhi haddana waan wadnaa laakiin bal Soomaali weyn ee idinna federaalka maamulka jooga madaxdiisa iyo baarlamaankiisa iyo inay si wanaagsan wax u maamulaan oo dadka wax deeqsiyaan oo u qaybiyaan waana meesha xamar quraanay noqon dawladdii Soomaaliyeed taana waynu u gudbinaynaa idinna nala gudbiya diyaar baan u nahay runtii waqtigu waa gaaban yahay baa la yidhi su-aalo haddii aad qabtaan oo maxay tahay su-aale inay jiraan iyo kale warma hayo kuwa iimaanka qaba haddii ay jiraan su-aale iimaanka qaba waa idinka jawaabaya haddii aan la yidhi inayagaas waxaan kula dardaarmaya idinku sida odayaasha hore sheegeen runtii sidaa isugu xidhnaada waddankiina waa idin baahan yahay waxa aan sheekhii waa joogaa waan malnayaa waxaan jeclaan lahaa hadda Puntland oo kale waxa arrimaha hadda accidentna ka dhacay waxa ka dhacay meesha la yiraahdo duufaanna ka dhacay bariga dad iyo dunyaba waxbu yeelay waxaan jeclaan lahayn in loo kaco oo waxay tahay dadkaas walaalihiina dawladda hadda ilaa hadda inoo yimo in caawiyo wax ka qabtay ma ay jiraan dawladdaas yar ee maxay tahay Puntland waxyaabaha dhisaasirka noocaasi way ka tafoon tahay marka idinka u tala u dada oo u maqan taana ilaa masaajidada waxaan jeclahay in laga maxay tahay in laga sheego oo maxay tahay agoomaa jira cusbitaalada jira maxay tahay idin baahan waxa aan ka wasaarad ahaan waxaan jeclaan lahaa Minnesota aan hadda u socona hadii aan yaro tagayna Minnesota waxay cid bay la walaalowday marka ma aqaan inaad walaal u baahan tihiin idinka u badan ayaa boosaasay mataanoobeen oo maxay tahay la walaalowday marka waxaan jeclaan lahaa idinka ku dhiino inaad meel qaadataan oo magaalo qaadataan oo maxay tahay ka doontaan xusha oo la walaalooba oo haddii aan huru yahay waxa aan waxyaabo badan oo ka wasaarad ahaan aan anigu codsan lahaa wiil baa wuxuu yidhi aabo waxaad ii tirahaa waxaan waxba ku yeelay islaanta u sheego waxaad tirahaa wiilka caanaha sii haruubka u buuxi aad ka dhimayso marka waxaan wax badan idin yeelayn baan anigu hadda codsan lahaa oo meelaha kale aan tagaran ka codsanay dowlad hoose ahaan iyo wasaarad ahaan for example dhulka waad ogtiin oo baahidu way ku badan tahay waxa ku yar bahraahan la yidhaaho ambalansyadu waa ku yaryihin waxa ku yar ama aan jirinba dabdamiska oo dhul iska gubanayo waad aragteen oo intay iska gubteen iyagoo aan cidina baktiyinba iskoodu baktiyin waxa ku yar
أما أن ترين با كوي قشنك قاي ترين كوني نجا قال قشنك وارتو دم مرهن وسكور مثلا دار مالتي أي مركا وحا ترى مقال وين بندر وين بات شوكتان وحا لقيا با إناد كويو لقى بحي وإنه وحبا ينوط رسالة كويو دوغ والله اسكتوري إناد وحي الكوه الشار أنا أدوحي الكوهشان أما بلاش بكوهشان قد سيادة أنا وحن شعلها إنا محايته قادتانو ها قادتان أو آد محايته وحبين التريسة بلوكي بيوحكا التريسة كالموين ككالة إسكولة دالة محايته أسبطالة دالة ولبا ولبا ميراها الدمرة ديوك أمران له أو دقموين فوق فوق waxaan jecelan lahaa inaad arinka isaga aad u kacdaan oo gacan ka geystaan waxaanu idinku casuumaynaa idinku soo dhaweynaa wadanka nabada kaalay waa la idin baahan yahay way jirtaa sidii ay sheegtay gabadhu dadkii waxay wada noqdeen diaspora dowladuhu federaalka waa taa la sheegay 20 something percent tan waa waxa si badan 50% baan ma tan aan joogno marka wadankii in kale oo saasa maxay tahay la idin ku soo dhaweeya oo chance ya furan oo wakii ninkii heesay waa mahadsan yahay oo wuxuu waa soo burqan soo runtiisa bashaad faadha waxba ka soo baxay faadha marka cilmi iyo aqal bay u baahan tahay iyo ku dhiraansho aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad noo soo dhaweeyeen aad baan ugu faraxsanahay oo haayo runtii runtii oo haayo markii saddexdan iyo meetro aad baan uga jecelahay meelaha kale waa ka urursan tahay oo ka wanaagsan tahay runtii aadna maanta way si farxad gelinaysaa bal kooyo iga dambeeyna waa tilmaam doona oo bar horta oo haayo ugu horeey Boston anigu aan deganahay oo haayo ka horeysii iska dambeeyo hadda way ka dambeey sugayaan xafladan oo kala qabanayaan marka runtii waa soo tilmaami doona qol yahay ka dambeeya meelahan marmayda qaar waa magaalada waa bata ugu maxay tahay magaalada ugu wasiirada badan laba wasiir baa ka tagay halkan kale inta aan garanay Bashiri Cabdullaahi durjoogta ninkii hayay ya kii durjoog Abdullaahi Jaacar idinka haysta marka wax ku soo dalda aad iyo aad baan idin salaamayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh